waxaan qaban doonaa shir weyn qaran oo looga wada tashanayo arrimaha khilaafka u dhexeeya dawladda federaalka iyo Puntland. Waxaan weelayn doonaa aragtida talooyinka iyo go'aamada ay wada jir u gaaraan dhammaan shaweynta Puntland. Dhismaha xarunta baarlamaanka leeyahay oo loo dhisay si casri ah, taasoo baarlamaanka shaqadooda ku fushan doonaan. Waxaan awood siin doonaa baarlamaanka, waxaan kor u qaadi doonaa mushaharkooda, waxaan samayn doonaa sanduuqa caafimaadka xildhibaanada. Qodobka labaad, amniga iyo dibhabaynta tayeynta ciidamada. Mudanayaal iyo marwooyin, barnaamij siyaasadeedkaygu wuxuu mudnaan gaar ah siinayaa tiirka ugu muhiimsan oo ah dowladdiska. Puntland waxay wajahaysaa khataro amni sida argagixisada, hubka baahsan ee ku jira gacanta shacabka, kooxaha hubaysan ee ka ganacsada maandooriyaasha. Haddaba, dowladdu waxay xoogga saari doontaa dhammaystirka dibuhabaynta tayeynta iyo qalabaynta ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland oo aan muddo ka soo shaqeeyey, hagaajinta daryeelka iyo nolosha ciidamada. Waxaan hubkadhigis ku samayn doonaa shacabka qoryaha ku dhex wata magaalooyinka, xoojinta iyo isku xirka wada shaqaynta qaybaha kala duwan ee ciidamada, xoojinta mataanaynta iyo adkaynta wada shaqaynta ciidamada Khatumo iyo Puntland si loo dhowro amniga, midnimada dhuleed iyo difaaca Puntland iyo Khatumo State. Maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, annagoo garowsan dhaqaale xumada baahsan ee guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka ka jirta iyo xasilooni la'aanta adduunka ka soo cusboonaatay, maqnaanshaha xasilooni Soomaaliga iyo siyaasad la'aanta ka jirta dhiirigelinta kobcinta dhaqaalaha dalkeenna, sidoo kalena kaashanayna khibradda shaqo iyo aqooneed aan u leenahay dhaqaalaha, waxaan ballan qaadaynaa ku dhaqanka miisaaniyadda iyo beeqaamaynta kharashka dowladda si loo bixiyo xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada iyo bixinta hawl socodsiinta dowladda, ballaarinta iyo kobcinta dakhli ururinta si loo awoodo baahinta adeegyada bulshada. Dib hagaajinta iyo xiriirka wada shaqaynta hay'adaha beesha caalamka, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xoojinta isla xisaabtanka, ilaalinta ganacsiga gudaha iyo isku xirka bangiyada ganacsiga yaryar iyo dowladdu u qorsheynayso miisaaniyadda lagu horumarinayo ganacsiga ganacsatada soo koraysa, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, garoomada iyo dekedaha. Wadooyinka aan mudnaanta siin doono waxaa ka mid ah wadada Ceeldaahir Ceeri Gaabo oo aan rabno sanadka u horreeya haddii ilaahaydmo inaan dhammayno, wadada Garacad Goldogob, wadada Kalabayr iyo Caluula. Wadooyinka kalena waxay ku qoran yihiin buugga. Arrimaha bulshada. Annagoo kaashanayna xogaalnimada xaaladda arrimaha bulshada ee Puntland ka jira, waxaan mudnaanta gaar ah siin doonaa horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, xanaanada xoolaha, beeraha, dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdu waxay dib u eegis ku samayn doontaa isla markaana kordhin doontaa qoondada miisaaniyadda loogu talagalay waxqabadka iyo horumarinta adeegyada bulshada. Dhammaan barnaamijyada horumarineed wuxuu noqon doonaa kuwo ku salaysan qorshayaasha barnaamijka 5 sano ee Puntland. Waxaan dhisi doonaa, qalabayn doonaa macadka farsamada gacanta lagu barto si ay dhalinyaradeennu u helaan xirfado. Waxaan miisaaniyadda dhaqaale u samayn doonaa dallada dhalinyarada Puntland si ay kaalin mug leh uga qaataan arrimaha horumarinta bulshada. Dhismaha 3 garoon casriyeed oo laga hirgelinayo gobollada Sanaag Cayn iyo Raas Casayr si kor loogu qaado ciyaaraha, isdhexgalka bulshada dhalinyarada, looga ilaaliyo maandooriyaha, tahriibta burcadbadeedka iyo xagjirnimada. Garsoorka iyo cadaaladda iyo dastuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, nidaamka cadaaladda Puntland waxaa ka jira casanaan weyn. Waxaan ka qaban doonaa in garsoorku helo madax bannaani buuxda, in loo sameeyo miisaaniyad dhaqaale oo ay ku gudan karaan waajibaadkooda, in dib u eegis lagu sameeyo aqoonta, xirfadda, waayo aragnimada shaqaalaha garsoorka heer kasta, in aqoon kororsi iyo tababarid joogto loo sameeyo shaqaalaha garsoorka, in la dayactiro lana qalabeeyo dhammaan xafiisyada garsoorka. Deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Si aan wada ogsoonahay, deegaanka wuxuu ku tiirsan xoolaha, lardhabarta dhaqaalaha ee Puntland. Isbeddelka cimilada waxaa deegaanka Puntland ka jira dhibaatooyin ay ka mid yihiin xaaluf, carraguur, abaaraha iyo isbeddel cimilada oo saameyn ku yeeshay deegaanada. Haddaba, waxaan ballan qaadaynaa
إن دولدو ميسانية دقالة أو سمين دونتو إلى لنتا ديغانكا إن سمين دونا مشروع ديرينتا دمان قبلادا يدغموينكا بطلان أي نسكا كاشان يام مامولادا دولادا هوسا يدولدو وحالا سمين دونا دراسة علمي باريسا أو لغو أغاني يو خطرها كدشا إسبدل كعملادا خاتمو وحان غيب كان نغون أرمها خاتمو وحان غيب كان نغون دونا لما يصير كان مامولكا خاتمو استيف anagoo ixtiraamayna go'aanada kala duwan ee ka soo baxay isimada khaatumo waxaan qoondayn doonaa dhaqaale ka muuqan doona miisaaniyadda dawladda taasoo dabooli doonta baahiyaha ciidanka iyo difaaca mushaharaadka ciidanka iyo adeegyada asaasiga ah si loo helo dawlad isku filan oo adeegeeda oo u adeegta bulshadeeda gabagabadii mudanayaal iyo marwooyin waxaan idinka mahadcelinayaa dhageysiga barnaamij siyaasadeedkayga waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan anigoo hortiina ka ballan qaadaya inaan dhowri doono dastuurka iyo xeerarka Puntland